duga wasaaradda hawlaha guud iyo guryeynta ee gobolka awdal saleeban aadan samatar oo maanta warbaahinta kula hadlaya xafiiskiisa ayaa waxa uu markii ugu horreysay taageeray go-aanka ay soo saareen guddida naqshadeynta ee heer qaran uu hogaaminayay wasiirka wasaaraddaasi. Annagoo wasaarad ahaan, haddaan nahay wasaaradda hawlaha guud, dhulka iyo guryeynta gobolka awdal, waxaan insha allahu tacaala u hogaansami doonaa go-aanada ay soo saareen guddida heer qaran ee uu wasiirku guddoomiyaha u yahay. Waana go-aano aad iyo aada muhiim u ah oo dhaxalgala aniga oo tix raacaya maxaa ku dhahday oo xoojinaya maxaa ku dhahday go-aankaasi gobol ahaan. Waxaanu si buuxda u fulin doonaa go-aamada una dabageli doonaa guddida heer qaran ay soo saareen ee nashqadeynta maxaa ku dhahday heer qaran. Runtii waxaa mamnuuc ah waqtigaa ay shaaciyeen in wax beer ah la nashqadeeyo waqtigaa ay shaaciyeen kadib. Waxaan si buuxda u dabageli doonaa dhammaan degmooyinka iyo maxaa kure ku yaala gobolka awdal inaan la nashqadeyn karin wax beer ah oo maxaa kure beeraha ku soo dhow magaalooyinka maxaa kure waaweyn ee ay ku fidayso maxaa kure magaalo kasta lama nashqadeyn karo. Cidda aanu ku aragno iyada oo nashqadeynaysa ama injineer bareefada ha ahaato ama injineer institution dawladeed ka socda ha ahaatee, waxaanu la tiigsan doonaa sharciga. Waxa kaloon halkan iyadna baaq gaar uga diraya mulkiilayaasha cagafyada maxaa kure bareefadka ah ee wadooyinka lagaga saaro meelaha la nashqadeeyo inaan beer wasaaraddu ayna ogeyn oo la nashqadeyn kara aanay jirin. Cagafta la geeyo beer wasaaraddu ayna ogeyn oo la nashqadeynaya lagu arko iyadoo wadooyin ka saaraysana wasaaradda hawlaha ku dhulka iyo guryeyntu si buuxda ayay ula wareegi doontaa cagafta. Si gaara waxaan ugu darayaa maxaa kule mulkiilayaasha runtii nashqadeynta maxaa ku dhahday magaalada Booroma qorshahay ku jirtaa, waana magaalooyinka waaweyna dalka ee priority-ga la siinayo. Waxaan rajeynayaa insha allahu 2022 inay qabsoonto. Waxaad arkaysaa iminka maxaa ku dhahday jagooyin layska iibsanayo iyadoo weliba meel aan la nashqadeynin weliba laga iibsanayo. Saleeban Aadan Samatar oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu baaq u diray bulshada, wuxuuna yidhi: anigoo si gaar ah baaq ugu diray dhammaan nootaayooyinka maxaa ku dhahday ku yaala magaalada Booroma inaanay ii kala iibin karin jago laga iibinayo beer aan nashqadeysnayn oo aan dantii guud laga goyn. Dila oo u jirta magaalada Booroma dhowr iyo 30 kilomitir ayay jagooyinkii sii marayaan Booroma ilaa dila intii u dhaxaysay in la iibsado. Dhammaan wixii laamida ku teedsana beeralayda iibisay dhulkaasna waxaan halkan uga sheegayaa beer aan dantii guud laga goynin inaanan nashqadeeda maxaa kule la tixgelinayn. Marka nootaayooyinkana annaga oo maxaa ku dhahday hay-adda ay hoos yimaadaan ama wasaaradda ay hoos yimaadaan la kaashan doono maxaa kule wixii sharciyada waxaa loo sheegayaa inaanay beer aan nashqadeynin nashqad lahayn inaanay jago ka iibin karin. Runtii master plan-ka loo samayn doono magaalada Booroma muhiimad gaara ayuu magaalada u leeyahay. Hadday tahay magaalada qaybtii hore dhisnayd oo dib u habeyn lagu sameeyo iyo hadday tahay 30 sano ama 40 sano soo socda dhulka ay magaalada ku fidi doonto oo loo sameeyo balaan ka qurux badan oo ka habaysan ka ay leedahay dhismaha iminka maxaa ku dhahday magaalada gudaheeda ku yaala in loo sii diyaariyo haddii la yidhaahdo. Waxaana rajeynaynaa insha allahu inuu sanadka soo socda ay qabsoomi doonto master plan-ka magaalada Booroma loo sameynayaana. Waxaa kaloo jira maxaa ku dhahday dhulka danta guuda hadday tahay dhulkii hore ee hore loo hayay ama dowladda hoose ha hayso ama wasaaradda hawlaha guud ha haysay, waxaa si buuxda uga mas-uula wasaaradda hawlaha guud dhulka iyo guryeynta. Ilaalinteeda iyo dabagalkeegana wasaaradda hawlaha guud dhulka iyo guryeynta ayaa iskale, annagana iyadoo uu nagula xisaabtamayo wasiirka wasaaradda hawlaha guud dhulka iyo guryeynta, waxaanu amarkiisa anagoo fulinayna si buuxda u ilaalin doonaa dhammaan wixii hanti dhul ee maxaa ku dhahday maguurta ee danguuda iyo hadday tahay maxaa ku dhahday guryaha dowladdaba. Aad iyo aad baan maxaa ku dhahday ugu mahadnaqaynaa ka wasaarad ahaan gobol ahaan guddida maxaa ku dhahday heer qaran wasiirka guddoomiyaha uu yahay wasiirka wasaaradda hawlaha guud annakuna gobol ahaan wixii nagaga beegan waxaan rajeynaynaa inaan waajibaadkayga ka gudan doono haddii la yidhaahdo. Waa Shucayb Maxamed, Kaay Shucayb Guys, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Booroma.